الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام من لا نبي بعده وحنا شنو خبرنا يا ما صعب أو مقعد الله يرحمه قوان وحي صوب حضي أفرج لا تنكي بشي لحد لا بدك كوني لا تنكي وحي تري إرك جيت خما مارمو عدقولو معريامو ما رف هيركم جورو مرن ميل كم جييو قد الدوف شحذ كادل ألف كهج على اللحن البغروك وقذارد ليجيس كلو عذنا كجبوي يكريلك qaran gudiyab yabkiisa dad gudboon hagidooda qolayaal laga baano iyo xeer la gorfeeyo iyo guursi ka dooda garwadeenku ka doorbid qurku sii kan ganuunka kan guuf ku cameeda kan gunnee kan u guuxda kan u geesa garaacda kan goshaada ku hayda kan guhaada ka dhowrta kan ku guur kan ka guurta kan goodi ku dhaafta kan godka ku gufeeda kan goofka u beerta kan gumee kan gamuurta kan gaabis ku sheegta kan gowl ku sameeda kan gooha u saarta xintan geesa biciid leh xibdi gowsay xaasle afartaasi dhe guudmar ka dammaanta la joogo waxse ii ageliiliyo shacab gaari su taagle ka garaad ay bidaana maadaaga yeelayey qudcur baahsan gabaahir shacab geesta ka dhaafle garwadeenka hagaana ma gudbayna kuleeyey nishalayta gumeele shacab geeri ka doortay kii ku gooban lahaana ku gabood falay maanta shacab baahi ka guurle misan baahi gargaarna misna baahi gargaarna tusma doogla nageele shacab gaad libin weyn le kalibtooda gadaana gurgurshaa yahay doora shacab geeri diraraaya cadowgay ganayaana curadkiisu garqaado shacabkii kala geeyey yahay geesi ammaan leh shacab gunye sideeda ninba jeer godol maalo shacabkii u gucleeyey ku gunaanad dhex waayey shacabkaygu gob weeyey gob saweeyey gafkeedu toban geedi ka reebay shacabkaygu gob weeyey gob saweeyey gafkeedu toban geedi ka reebay afartaas dhe gamuunka gibilkayga ka taagan wax samaanka gadaaya ergadeedna ku gooxday diniday ku yabooxday marka gaaladu keento iga siiya gasiinka ana gooni istaaga kolba qayban gamuuro ku gireefina maayo dibu guuxina maayo mana gaylami doono gurigayga dhexdiisa hadba geesu dhex qaada hawadaa ku gadaaman arligayga guddooma wax kastoo ka gudbaaya wax kastoo ka gudbaaya idinkaa ka guurti mar hadday tahay guusha dibla loo tutumaayey gara nuug hilbaheedde ragsa loo garnaqaayo saw go'aan lama sheega marka geedka la joogo bal waraaqdan gudaysay shan habeen ka gadaalna saqbargeedigu keenay inkastoo la guddoomay qaf qoraal lagu sheegay inta aan lagu goynin gudaheeda saxeexa isha maan lala gaarin cidba maanay gorfaynin mise waynu gandoodnay mise goobta aan joognay gudcurbaa simay baahsan quruxaan wax arkaynin waxse aan garan waayey anigoon dhalin goolba sacabii gargaraac ah inuu weer galay maalin waxna goosani waayey gacanqaad igu siiya afartaas dhe giraanta caqligaygu ka dhiigay maanaa gergeryira maanaa dib u guura maanaa gabna nuuga maanaa nini gowrshay oo inaan la gudboonay garan waayey kaskiisu inta aanu gurguurto gundihiisa fadhiista inta aanu gurguurto gundihiisa fadhiista maanaa ku gamaaya ku gadaaya masiirka sodon gaaray gugiisu galladlay taladaasi gungunaafka maraykan heeryaaya gadaasha maanaa qorshe guuna ungundaal noqonaya gob haddaad noqoleeday gayigiisu ka faano golayaasha adduunka hanku waa gilgishaaye hilba looma gumoobo guga waa la sugaaye guna looma hiloobo dadka kaa dhigay geesi kuna siiyey garaado lama soo garbaduubo gunto waa tala weyne gadac weeye go'aan le yaryarkii ku gabyaayey marka geedi habaabay dubur hawd ka galaayo way gamaarsan yihiine gabdabtii fulaguulka gabashaa ka dambaysay gabalbaase hiiraaya wada gaari dhulkeenna gudgudaadii doona mangaloolku ku saydho dadna guulu sugaayo waa u gaajo mutaaye dhexda suunka ku giija nin intaas garan waayey farta aan ku godaayo ka gubtow igarwaaqso wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaah.